بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مؤسسة الكرم دعوة يهرب من تبلشدو وحيدين سو قدبنا سؤال يجواب الدينية سؤالها سوين ويدين دون الشيخنا الفاضل الحبيب المبارك الشيخ دكتور خضر حسن أحمد وينغشا فين دون سؤالها وحي شرعاتك سابسا. سؤال شوقه الرئيسة شيخ ويدين إن سائلك صغر وحوية سيدة إسلام كولا رقما حنونا ضفافة سيدة كورونا فايروس يوحي الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ونبيه محمد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ويما حصنتها مؤسسة الكرم ورنتي دور مهمة كجر تابل شدا هذه يتشارنا أتاقن أهلاً وحي أمضى أنفعية دين تيدا هي الدنيا ديدا. هذا نصر نقضى سؤاشا أو أي طبعا كالفتي ظروف تن هذا أنه كتشرنا أدونك بأو مريو إنك استوينا إلهي سبحانه وتعالى أنه إنه كين أن إلهي سبحانه وتعالى كبر يننا إنه إنه حيو أمضى كالنا ككر قاضو هذه حنون فافل أركو حنو نظف فافا وباء قاف على بقى الله يقانو. نبي قلنا عليه الصلاة والسلام حديث كالصغر وريوحو تلمامي حنو نظر نوع عاصو كلا مركي عيو ميل كد اللاعان إن نلقص ميو كهورتق كهورتق سوحو نقونا يا إن للكا وكدعي دادكي كتري آني كالصبحين كل هذه حنون كي كدي اللاعي تدكي هلك كتشري إن لو لكارنتي مايو إن هلك كسب حان لو ديدو شرع جاية فرية إن الملكو دي شوغان وأني وطمة دي كلام الله كي كلام قالوا ين كي كلام أني كباهن صدق كله تدكي أن كتشرين قابطها حنون كدي اللاعي يجانا وحلا فرية إن أني ماشي إيمانين ان حكمها ku jira amarka nabigeena kaleeyhi salaatu wasalaam way suudiyeen culamadu xiyalaha marka aad mooddo inay ugu cadcadahay waxa kamid ah in la diidayo xanuunkii ilaahay subhanahu wa ta'ala goobta uu ku keenay maahay goobo kale inuu ku baaho wa sababta loo leeyahay aanay bixin sidoo kale kuwan aan ilaahay subhanahu wa ta'ala baladkoodii xanuunka keenin iyaguna inaanay xanuunkii doonan oo aanay meeshiisi ugu tagin dad baa ilaahay ku imtixaamay magaalada waa lagu ibtileeyay ilaahay geerida iyo nolosha labadaba imtixaan buu abuuray alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala geerida iyo nolosha ilaahay baa subhanahu wa ta'ala abuuray imtixaan ugu talagalay marka xanuunkii markuu yimaado waa balaa إلهينا سبحانه وتعالى عافمات بل ويديستا إيو بدقب مركات دادكي آن إلهي هلكا كبيريني إناي قلان ولو ديدي كوي تشوغينا إناي كبحان ولو ديدي وقض مركا آدي آد رنتي مهيمو إمي كانت دي سي مركا عيان أما واضح أي أعضا هاي مركا فائدة دا أوليا هاي بشريدو دمي أي دريميسو dadka marka dhaqaatiirta imi kooda arkay adduunkii oo dhan waxa lagu talinaya xuduudaha la xidho yaan la soo bixin qof loo gurigiisa ku maartay wax weeyaan nagaado magaalooyinka yaan isku talaabin hadii baladadii marka dhulkii uu xanuunku ku faafay marka waa ka hortag shariicadu ay jideysay weeyaan arintaas diidi mayso in ilaahay subxaanahu wa ta'aala qadarkiisa la rumaysnaado dadka qaarkood baa waxay sheegayaan in arintani ay qadarkii ka hor imanayso wadaadadii yiri halkaan ayaa laga halkaan ayaa laga bixin ay qadarkii ka hor imadeen ama iimaan bil qadarkii uu dhaawac soo gaaray oo wax ka daba yimaadeen sax ma aha Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ayaa isagoo Madiina ka tagay oo Shaam ku socda ayaa taacunkii dhacay Shaam way soo gaadhay markaa soo amirkii muuminiintu ahaa qisadii buu arintii buu maqlay saxaabadii buu la tashaday qolaba si bay u ishaartay habeenkii baa la iska bariyay subaxii dambe ayuu hadana dadkii wareystay hadana waa la isku khilaafay Umar radiyallahu ta'ala anhu uu go'aansaday
inu iska soo noqdo oo aanu gelin halka dhibaato ay ka dhacday Abu Ubayda oo saxaabi qiimo badan ahaa baa wuxuu ku yiri Amir al-Mu'miniin ma waxad ka carareysa Ilaahay qadarkiisa qofaan adiga ahayna Abu Ubaydo miyuu yiraahdo buu yirtaasi ana adiga kaamaan filayni xaruunkuna waa qadarkii Ilaahay caafimaadkuna waa qadarkii Ilaahay marka qadar Ilaahay hadaan ka carareeyo qadar Ilaahay u cararay dayn fiqigaagu halkaa u gaarsiisnaaday haydo aad fahamto waxaan ka carareeyo haddu qadarkii Ilaahay yahay waxaan ku cararayna waa qadar Ilaahay marka labaduba waa qadar Ilaahay laakiin salallahu alcaafi caafimaadka Ilaahay la weydiistaayo wanaag iyo wixii aan dhibaato ahayn ayaa Ilaahay laga baraya marka saas ayay noqonaysaa wallahu aalam jazakallahu khayr wa ahsan allah ilayk su'aasha labaad sheekh jamaca salaadu ma laga tagi karaa cabsi daraadeed sida xanuunka coronavirus oo laga baqanayo culamadu waxay yiraahdaan qaarkood waa sunnaba yiraahdaan qaarkoodna waa fardu kifaaye oo magaaladii goob muuqata oo la dareemi karo in jamci laga ogeeyo waa in lagu oogo qaarkoodna waa fardu cayn bay raga ay ku tahay bay yiraahdaan sidii la yiraahdaba waxay culamadu isla ogol yihiin hadii cudur daar muuqda yimaado cabsi wax la taaban kara ku salaysan hadii ay timaado waa laga tagi karaa salaada jamacada qofku xanuun ka cabsanayo oo xanuunkii uu hayaba oo uu ka cabsanayo inuu ku ziyaado haddii uu salaam saajidka tago ama xanuun uu dareemay ama ay ku adag tahayba socodku uu ku adag yahay ama dee laga cabsadayba masaajidkii tegitaankiisii inay dhibaato timaado ama dagaal baa socda ama cudurrada faafay baaba dee baahay oo looga cabsanayaa masjidkii xaaladda iyada haddii cabsi xaqiiqi ay timaado oo midalan baladku u yahay balad xanuunkii uu ka jiro laana waswaas lama ogola salaada jumcaha kale ayaa iyaduna jamci soo gelisa salaada jumcaha ragii waajib bay ku tahay in qofku marka waswaas uga taga maaha salaada jumcaha qofkii ay ku waajibtay laakiin markii xanuunkii xaqiiqi uu noqdo oo la ogaado inuu wadanka ka jiro oo aanu mala awal ahayn xanuunkiina la ogaado inuu xanuun si fudud ku baahayo u yahay haddii qofkii markaa cabsi ay ku timaado masaajidkii uu ka cabsado uu ka baaqan karaa salaadii jumcada iyo jamci kalaba jumcadaana adag jamaca kala dawaab ka fududaa marka horaba marka maca jumcadii waa laga tagi karaa laakiin waa in xanuunkii la hubsado inuu jiro khatartiina ay mid markaa xaqiiqo oo dhaba noqoto wallahu aalam jazakallahu khayr wa ahsan allah ilayk sheekha ilaahi subhanahu wa ta'ala hakaba almariyo bisanka xasanaadka allah ugu daro salaada ma lagu tukan karaa qofka xanuunka dartii u dhinta wa ma la kan fi karaa ma la maydhi karaa alxamdulillah salatu wassalamu ala rasuulillahi wa ba'd qofka muslimkii markuu geeriyoodo waxa waajiba in la maydho in la kafano in lagu tukado kadibna la aaso waajib wey arrin aanay banaanayn in qofka muslimka ah la dayaco oo maaragtay waxa weeyaan la siijiyo wey in la maydho marka xaq buu inoogu leeyahay in la kafarana xaq buu inoogu leeyahay in la aaso in lagu tukado kadibna la aasana xaq buu inoogu leeyahay in arrinta markaa la dhayalsadana ma aha maydhigii hadii laga cabsado fuqahaadu way ka hadleen culimada islaamku hadii qofkii hadii maydha la isiraahdo dhibaato ay soo gaarisay qaasilkii qofkii maydhay walam yumkin at-tahaffud ay culimadu ku sii daraan aanay suuragal ahayn inuu iska ilaaliyo inuu waxdo ama qalab uu isticmaalo haddaanay sinaba suuragal u ahayn marka waxaa loo gudbayaa talaabadii labaad oo in loo gabagabeeyo haddii iyaduna ay suuragal noqon waydo iyaduna way dhici kartaa laakiin inta wada uu la helayo qofkii lagu badbaado maydhigii maaragtay xaweeyaan waajibkii maydhiga ahaa lagu la yimaado qofkii lagu maydho waajib ay noqonaysaa in la yimaado haddii xataa ay suuragal noqoto in sariir gaara loo sameeyo waxa waajib noqonaysa in sariirtii gaarka ahayda lagu maydhi lahaa loo sameeyo haddii ay noqoto in dad gaar ama meel gaara lagu soo maydho waxa waajib noqonaysa in meeshii gaarka ahayd lagu soo maydho inta wado lagu maydho la helayo iyadoon la dhayalsanayn waxa laga yaabaa dadka qaarkood inay yiraahdaan waynu ku kadeedmaynaayo hore un inoo dhaafiya sax ma ah qofka muslimkii karaam uu leeyahy sida maanta ay gaaladu samaynayso qofkii in laysdhaafiyo uuna haddii la gubayay haddii meel lagu tuurayaba sax ma ah inta wado qofkaa lagu maydhi karaya la helayo in wax la sameeyaba hadday doontaha noqotee
ama meel la dhiso waxa weeyaan loogu talagalay dadka noocaas ah inagu maayo meel ay biyuhu maraan iyo waxa la sameeyay waxa waajib noqonaysa in la sameeyo kadibna qaabka lagu maayo hadii waxa soo dhamaay suura gali waayaan dii waajibki markaa uu dhici karo laakiin inta wax uu suura galiyeen waxa waajib wixii suura gal ah walow maalaha kalifay lacagaha kalifay hata hadii qofkan meedka lacagtiisi aanay ku fixiyo ka tagay hadaanay ku filayn in loogu qabto waxay ku waajibaysaa dadkii muslimiinta ahaa inay arintaas sameeyaan oo qofkii la mayro la kafano sidaana loogu tukado oo la aaso marka imi kala de aan xanuun kala de la sheegayo qaab loo mayri karo way jiraan qofkii baa la daweynayaa oo walaal taaale dhaqaatiirta way la taaaleyaan tu maartay nool yahay markuu dhintana waxa weey la taaala ee arin marka mustaxiil ama noqonayso ee arin wado loo heli kariyo weeyaan marka ma aha in markiiba lagu degdego qaabkii loo raadin lahaa in la isdhaafiyo un meedko laga tanaasulo xuquuqdiisi wallahu aalam ilaahay subhanahu wa ta'ala akabaal mariyo sheekha su'aasha shanaad dalka uu ku dhaco xanuunka coronavirus ma u qixi karaan dalalka kale fayo ee aanu xanuunku gaadin haysa sharciyadu ka qabta alxamdulillaahi rabbil aalamiin waxaan hore u soo tilmaanay qaabka islaamku uu ula dhaqmay xanuunada noocan oo kala way inagii niri dhulki uu ka dilaacay waa inaan la gelin kuwi ku jirina waa inaanay ka bixin taas marka waxa keensanaysa qixitaanka noocaas ee laga qaxay meeshii xanuunku ka dhacay hadii dhul kale loo qaxay inay qalad noqonayso hadii iyagu ay kala baahayaan oo midalan qofbaday waxa weeyaan tafaraaruq ay sameeyaan qofba dhinac uu yarkacayo iyadoo aanay dhul kale beled kale ama magaalo kale aanay tageynin oo ay u gudbeyn saani dad kale u gaarsiinin xanuunki hadii iyagu yar kale baahayaan waa arif fiican weeyii laakiin inay meel kale beled kale oo dad kale joogan ay tagaan ma aha waxay khilaafsan tahay hadiyiga Nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam markii Nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam uu bixiyay oo ah ama nahyigi uu ka u diiday inay ka baxaan dhulkooda oo xanuunku ka dilaacay ay khilaafsan tahay inay marka baxaan ma aha inay halkooda Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku bariyaa weeyii wallahu a'lam jazaakallahu khayr su'aasha todobaad sheekh ad-doktor Khadir Hassan Ahmed qofka xanuunku ku dhaco ama ku dhacay ee isqariya dadkana ku dhex faafiya maxay sharciyadu ka qabtaa maxaa sa xukunkiisu noqonaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay diintu inay nasteexa tahay nasteexaduna waa in dadka wanaaga lala doono xumaantana lala necbaado saxaabi jariir ibn cabdillaahi albajali la oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bayca kula galay annusx likulli muslim qof kastoo muslimiin inuu nasteex u ahaado inaad dadka muslimiinta nasteex u ahaataa waxay keensanaysaa inaad ka ilaalisa dhammaan wax alyaala wixii dhibaato ku keenay oo macnaheedu yahay haddii ilaahay cudurka uu keenay xanuunkaasina xanuun faafa uu yahay oo baaha inay kula gudboon tahay inaad ka ilaaliso dadka muslimiinta inaad dhibaatayso in qof muslima la dhibaateeyaan khatarteeda yareed waana dambiyada waaweyn bay ka mid tahay inuu qofku waxa weeye iida ama dhibaateyn u geysto dadka muslimiinta marka qofkii ilaahay xanuunka uu ku keenay waxa la gudboon inuu iska ilaaliyo meelaha dadku ay ku badan yihiin cidii marka la mucaamilaysa inuu marka waxa weeye la socodsiiyo si qofkaasi marka isagoo wax u cad yihiin oo marka hadii uu la tacaamulayo iyo hadii uu ka joogsanayo uu la tacaamulo marka in nusxiga iyo nasteexnimada lagu dadaalo ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo aan hay waxba la isku qarinin wallahu aalam jazaakallahu khayr waxa weeye qofka muslimka in la gubo sharciigu muxuu ka qabaa meedkiisa in qof la gubo bani aadama shariicadeenu may fasixin muslim iyo gaaltoona lama gubo muslim iyo gaaltoona lama gubo qofka muslimka ahina de xuquuq gaar ah u siilay lafta meedka oo la jabiyaa buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa sidii laftiisi oo la jabiyay isagoo nool qofku markuu dhinto in laf kamida lafihiisa la jabiyaa waxay ka dhigan tahay in isagoo nool oo laftiisa la jabiyay markuu dhinto laftiisa la jabiyay waxay la mid tahay isagoo nool laftiisa la jabiyay marka arin banaan ma aha waana shaqo gaaladu ay marka waxa weeyaan keentay weeyii waa dhaqan gaalo waa dhaqan islaamnimada khilaafsan bani aadamnimada iyo insaaniyadda khilaafsan karaamadii insaanka ilaahay wiilow laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri arin khilaafsan weeyii marka ma aha
in dadku wixii ay gaalada ku arkaan ba mushkilada waqtigan dhacday waxa weey in dadkii gaaladii la arkay iyagoo waxyaalo fara badan muslimiintii kaga horeeyay tiiba waxa markaa qofka aan basiir lahayn in dhargaradka qofka aan ahayn waxa laga yaabaa inuu islaado wax kasto ay sameeyaanba waa qufiyay ama wax kasto ay sameeyaanba waa ilbaxnimo waa horumar waa heer la gaaray in qofku islaado laga yaabo laakiin waa maangaabnimo arinta iyada ah shariicadana mid ku banaana ma aha aad iyo aad looga digtoonaado wallahu aalam gabadhii insha Allah taala sheekha waxaynu weydiineynaa in salaadaha xanuunadan oo kale markay dhacaan iyo aafaadkani salaadaha jamaca ma la qunoodi kara alxamdulillahi rabbil alamin hadii dhibaato ay timaado culamada islaamka khaasatan shaafiiciyada aymada shaafiiciyadu waxay tilmaameen markii dhib muslimiinta uu ku dhaco in la qunoodo way banaantahay salaadaha shanta ahba la qunoodo culimada qaarkood gaar ahaan xanaabiladu oo madhabka xambaliga haysta waxay shardiyaan in dawladdu ay fasaxdo in la qunoodo markii dawladdu ay ku baaqdo ayaa la qunoodayaaba yiraahdaan culimada qaarkoodna sidaa ku waan sheegay hore ma shardiyaan arrintaasi marba hadii dhibaato dhacday in la qunoodo ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala xaqiisa loo noqdo oo ilaahay xanuunka naga kor qaad ama dhibaatada naga qaad ama hana soo gaarsiin hadii maaragtay wax weyn aanay wali ina soo gaarin in la yiraahdo arrin aad iyo aad muhiim u ah aad iyo aad u muhiim weey waxaana lagu ducaynayaa kulbaday wuxuu sidii u yahay hadii xanuun waxa uu yahay xanuunkii uu dhacay ilaahay naga kor qaad baa la oranay hadii xanuunkii aanu wali ina soo gaarin ilaahay naga difaac oo naga ilaali dadka muslimiinta uu ku dhacayna ka kor qaad iyo lagu duceynaya ducadii saasay noqonaysa oo day markaa wax weyn kulba ducadii markaa ku munaasibka allahumma dfa'anna hadha albala hadii uu dhacayna allahumma rfa'anna ama allahumma aafina min hadha albala oo kale in markaa la yiraahdo ayay noqonaysa ducooyinka nabiga ka soo aroorayna waa iska fiican yihiin allahumma inna na'uudhu bika min aljununi waljudami walbarasi wa min sayyi alasqam oo kale allahumma inna nas'aluka alafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira ducooyinka noocaas oo kale ee soo arooray in markaa lagu qunuudo arrin markaa saxa weeye iska banaan wallahu aclam ugu dambeyn sheekh maxaad kula dardaarmaysaa dadka xanuunka uu ku dhacay iyo dadka aanu ku dhicin labadaba waxaynu ku dardaaraynaa de qofka muslimkii wuxuu aaminsan yahay qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana min almuslimiin haddaan noolahay haddaan geeriyado haddaan caafimaad qabo haddaan xanuunsanayo waxaan u noolahay waa ilaahay jala jalaaluhu markaad caafimaad qabtana ilaahay baad u noosha waa noloshaada ilaahay baa iskale haddaad xanuunsanaysana noloshaada ilaahay baa iskale mar walbana qofkii dhimanayaa tahay قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا نأصيب ما يو وح إلهي أنه قريم ويان أركاد يحنون كل عينا وبلا يو إلهي أوكينا فاصبر عليه هدي آنو إلهي كوكو كينو أدقو أتكبت بادينا ونعمة إلهي أوكو نعمي فاشكر عليها شكري كبح نبي قانو عليه الصلاة والسلام وحولي عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له وليس ذلك إلا للمؤمن قفك مؤمن كأرنتي سوى الله يا أبو النبي عليه الصلاة والسلام أرن عجب دوي هدي أي حماني أتي مع الضه وصبر يا تتنا خير بكير يا أي وناك هدي وناك وي مع الضه وكشكري يا تتنا أجر يا خير بكير يا قف مؤمن أمبانا أرنتا أبو النبي عليه الصلاة والسلام إذن ولا ريال ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cudurkii caafimaadka lahaya kii uu keenay ilaahay uu ku mahadsan yahay waxaananu ilaahay weydiisanaynaa caafimaadka labada kii uu keenay rabbi waa ku mahadsan yahay innagu waxaynu weydiisanaynaa caafimaadka wixii markaa caafimaad qabaana waa inay ilaahay ugu shukriyaan ciddii xanuunsanaysana waa inay ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sabraan imtixaanka uu ku riday dhammaanteenna waynu dhimanaynaa qof adduunyada baaqi ku ahaanayaa ma jiro taasaa markaa waxa weeyaan qofka markuu xasuusan yahay sidii nabigu calayhi salaam dardaarkii mucaad inuu siiyey la soo wariyey ucdud nafsaka fi lmowta waxaad isku tirisaaba dadka dhintay unaad ka mid tahay qof dadkaa dhintay uun ka mid aho ama maanta la qaadayo ama biri la qaadayo isku tiri markaad taa isku tiriso waxaba adduunyada sii jacaylkeeda iyo lixijecladeedu
way kugu yaraanaysa aakhira ka fikirkeeda iyo ka warwarkeeda ayaa kugu badanaya taasina marka waxay ku fududeynaysa adduunyada wixii kugu seegay marka ee dardaanka nabiga hal qaato wa sallallahu sallam ala nabiyina muhammad ilaahi subhanahu wa ta'ala ka baal mariyo sheekh dr khadar hasan ahmed ee muassasada karam ee daacwada iyo horumarinta bulshada waxay idin soo gudbinaysa wacyigelin ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kastaba